wafdigii ka socday dowladda federaalk ee soomaaliya ee ku sugnaa magaalada laas caanood oo booqday saldhigii goojacade ciidamada somaliland ay degnaan jireen iyo arimo la yaab leh oo halkaasi ay kula kulmeen oo ay ka sheekeeyeen yanigii doonaa iyo weliba warbixin soo baxday oo daaha ka qaaday ama guud ahaan kashiftay weerarkii goojacade lagu qabsadaya qaabkii uu udhacay iyo siday ugu suurta gashay ciidamada khaatumo inay la wareegaan saldhiggaasi goojacadde waqhti kooban oo uu dagaal ka socday kadib sida uu gacanta ugu galay ciidamada khaatumo somalilan ayaa warbixin xasaasi ah kasoo saartay arrimahaasi oo muddoba laga dhursugayay kooxda arggixsada ee shabaabka ayaa weerar culus ku qaaday saldhigu ku sugnaa wasiirka gaashaandhigga ee dowlada federaalk ee soomaaliya oo ku yaala deegaanka ceel la helay weerarkii ugu dambeyay naga soo gaaraya nagii doona weerarkaasi iyo weliba dagaal culus oo halkaasi ka socda caawa oo maqhribnimadii ay weerar ku qaadeen kooxahaasi shabaabka iyo ergeyga abaaraha u qaabilsan madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka hadlay maanta wixii ka dhacay galmudug iyo weliba weerarkii lagu qaaday madaxweynaha galmudug axmed kaariye qorqoor iyo mas-uuliyiintii iyo xildhibaanadii dowladda federaalk ee soomaliya iyo badbaadintii la yaabka lahayd ee ay sameeyeen ciidamadii naftooda u huray madaxdaasi qodobadaasi iyo qodobo kalo faafaasan ayad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal soo dhowaada aan ku bilownay wararka naga soo gaarayo magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa waxay sheegayaan in madaxdii iyo mas-uuliyiintii ka socotay dowladda federaalk ee uu hogaaminayay wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta ay booqdeen saldhigii gooja cade ee ciidamada somalilan ay degnaan jireen saldhiggaasi gooja cade ayaa shan iyo labaatankii agost waxaa weerar ku qaaday ciidamada khaatumohalkaas oo ay ka saareen ciidamadii somalilan ee kusugnaa aak agost waxay ahayd maalin jimcaa maantana waxaay ahayd maalin jimcaa waxaana halkaasi booqasho ku tegay wasiirka boosaisgaasiinta xukuumada federaalk ee somaaliaiyoweliba madax kale oo uu hogaaminay iyo wafdigii kasocday dhanka dowlada federaalka oo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaleba isugu jiray iyo wasiiro horeba waxa ay halkaasi ugu tageen arimo layaab leh oo ay kula kulmeen saldhigaasi ay marka hore filayeen iyo qaabka uu haatan yahay ay aada u kala duwan yihiin guud ahaanna saldhiggu uu ahaa saldhig magaca weyn oo somalilan ay muddo dheer ku sugnayd isla markaana ciidamada somaliland ay u muuqdeen inuu ahaa saldhigga ugu weyn guutooyinka ugu badanna ay degan yihiin balse sidaasi maahayn oo saldhiggani waxau ahaa wa saldhig kooban oo ciidamada somalilan aanay guud ahaan awooddii la filayn halkaasi ku leeyihiin ayna ku lahayn waxaa halkaasi deganaa dhowr guuto oo ka tirsan ciidamada somalilan inkasta oo uu ahaa talis weyn oo laga maamulo bariga iyo guud ahaanba ciidamadii kusugnaa dhanka gobolkaasi soolba haddana saldhiggaasi waxauu ahaa mid kooban oo dhismayaal badanaana ka dhisnayn madaxda iyo si mas-uuliyiinta Mada halkaasi booqatay ayaa filayay in saldhiggaasi uu yahay saldhig aad u dhisan oo marka la ego wakhtigai somaliland halkaasi ku sugnayd oo shan iyo toban sano ka badan islamarkaana saldhiggaasi shan iyo tobankaasi sanaba ay deganaayeen ayaa waxay filayeen in guryo iyo weliba meelo badan oo ay ka dhisan yihiin ciidamadu ay ku tababartaan iyo goobo kale oo guud ahaan raad ciidan uu ka muuqanayo balse arrimahaasi waxaa la sheegay in somalilan aanay halkaasi ka samaynin waxaa sidoo kale ay filayeen in saldhiga goojacadde uu noqonayo sida saldhigyada koonfurta soomaaliya ku yaalla oo kale oo ciidamada dowladdu iyo weliba kuwa nabadgaalinta u jooga halkaasiba ay dhistaan saldhigyo waaweyn oo ay ku hareerisan yihiin buuro ciida iyo sidoo kale difaacyo kala duwan oo kala dambeeya balse guud ahaan saldhigani waxaasi oo dhan ma lahayn goojacadde waxa uu ahaa saldhig soo caanbaxay intii uu socday dagaalkii sideedda bilood ka soconayay magaaladaasi laascaanood waxaana uu noqdayba goob ka caansan magaalada laascaanood oo guud ahaan goojacadde waxa uu noqday meel, kamida, meel ka mid ah meelaha ugu caansan ee gobolkaasi sool ku yaala si kastoo xalkuadaba ciidamada somaliland ayaa shan iyo labaatankii bishii agost laga saaray halkaasi dagaal muddo kooban socday oo ciidamada khaatumo ay kula wareegeen arintan ayaa fajac yaamakaa ku noqotay dad fara badan oo la socday xaalada magaaladaasi laascaanood iyo weliba saldhigaasi goojacade isla markaana goojacade maqlayay dhowrkii bilood u socday dagaalkii laascaanood ka soconay ee ciidamada somalilan iyo dadka degaanka udhexeeyey waaaseayadula yaabeen in waqhti kooban oo guud ahaan aroornimadii hore ee jimcaha ilaa iyo barqanimadiiba lagu kala baxay saldhigaasi goojacade oo ay la wareegeen ciidamada khaatumo islamarkaana halkaasi ay ciidamo badan oo kuwii somaliland ay ugu gacangaleen yoa sidoo kale taliyihii ciidanka halkaasi joogay faysal cabdi bootan oo isaguna ay gacanta ku soo dhigeen arrintaasi dad fara badan ayay ku noqotay qarow iyo weliba waxaanan dhici karaynin oo aada ula yaabay waxaana kamid ahaaba saraakiisha iyo wasiirada halkaasi maanta booqday oo qaar badan oo kamid ah ay arrintaasi muujiyeen dad badan ayaana ilaahii haatan dhegta u taagayay qaabka ee uu suurta gashay ciidamada khaatumo inay waqhtigaasi kooban kula wareegaan saldhigaasi oo ay kari lahaayeen sideed bilood wax ka badan balse ay kusoo gabagabeeyeen dhowr saacadood haddaba ilaa iyo haatan wax warbixin kamaaysan soo saarin somalilan qaabkii halkaas looga saarawbawudhaca cdama somalila assummaliladafarabadanajaaana ugu wardambes madaene muuse biixi cabdi maalmihii ay waxdhaceen inuu warbaahinta la hadlay islamarkaana uu sheegay in ay gudi usaareen gudigaasi oo kasoo warbixin oonabkwliba arima faafasanoamasubs isaga iyo weliba warbixintii laga sugayeyba balse ilaa ii haatan ciidamada somalilan waxay sameynayaan diyaargarow xooggan oo maalinba maalinta ka dambeysa ay rabaan in ay si awood ah kula wareegaan dhulkii laga soo saaray iyo guud ahaanba gobolkaasi sool meelihii ay ciidamada somalilan kasoo baxeen hinaca kale wafdigaasi maanta bouqanayay saldhigaasi goojacade waxa ay tageen warshada biyaha ee ku taala aagaasi oo iyaduna kaabiga ku heysay saldhigaasi goojacade waxay sheegeen in ay dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen ciidamada somalilan ee halkaasi ku sugnaa wasiirkan ayaa horey <muchos> u booqday magaalada laascaanood intii ay ciidamada somalilan ku sugnaayeen saldhiga goojacade waxaana u muuqdaa in uu taageero badan u muujinayo ciidamada khaatumo iyo waliba maamulka halkaasi ka samaysmaya inkasta oo la sheegay in kalso badaaanay dowlada federaalk ee soomaaliya siineynin maamulka haatan la aasaasayo waa tahay haatan aan egno koonfurta soomaaliya dagaalo aadi culus ayaa ka soconaya u dhexeeya arggexisada iyo dowlada federaalk ee soomaaliya dagaal culus ayaa galabta ka dhacay deegaanka ceel la helay ee gobolka galgaduud kadib markii ay kooxda shabaabku weerartay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo muddo toban cisha ku dhow ku sugnaa ama joogay deegaankaasi Workers, East, in la helo xogta dagaalkaasi ayaa aad u yar maadaama aysan deegaankaasi ka jirin wax isgaarhsiina balse waxaa la xaqiijiyay in dagaalka uu bilowday galabta ilaa iyo caawa fiidkii uu ka soconayay deegaankaasi dagaalkan oo ahaa mid aad u culus ayaa ilaa iyo haatana la ogeyn khasaaraha ka dhashay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya cabdiqaadir maxamuud nuur jaamac ayaa maalmahan kusugnaa deegaanka galabta la weeraray ee ay kooxda argixsadaahi weerarka ku qaaday ma jirto cid ilaaya haatan xog ka bixisay dhinaca ku gacan sareeya dagaalka oo aad u cusla ciidamada dowladda ayaa u diyaarsan inay iska difaacaan weerar kasta oo shabaabka kaga yimaada deegaanadaasina waxay u muuqataa in haatan ay isku hayaan kooxaha sarageexsada madaxweynaha maamulka galmudug axmed kaariyo qorqor ayaa waxauu sheegay in maalmaha soo socda ay ka faraxalan doonaan kooxdaasi shabaabka kadib markii maanta weerar ay ku qaadeen goob uu ku sugnaa oo uu kusoo dhowaaday gaari qaraxa cutubyo isugu jira danab gorgor iyo waliba ciidamada dib uxoreynta deegaanka ayaa maalmahan ku sugnaa ceel la helay sidoo kale waxaa halkaasi joogay mas-uuliyiin la socotay ciidanka oo matala dadka ku nool deegaanka la xoreeyey dagaalka galabta ka dhacay ceel la helay ayaa waxaa la sheegay in ay berber socdeen duqaymo ay adeegsanayeen ciidamada xoogga dalka gaar ahaana danab oo diyaarado dagaal ay hawada ka taageerayeen waxaana danab inta badan ay adeegsadaan dhanka hawada iyagoo mararka qaar diyaaradahaasi kasoo daata halka mararka qaarna ay duqaymo u geystaan kooxaha shabaabka marka laga reebo khabarka soo yeedhaya ee ah in dagaal culusi uu halkaasi ka dhacay ma jirto faahfaahin laga helay dowladda ama xog ka leh oo tilmaamaysa wixii halkaasi ka dhacay akhaarta sharabta leh howada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe nabadgelyo